xubno ka mid a guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ku soo bandhigay haweenay gacanta ku haysa xafiis uu xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada Burco oo ay sheegeen inay waxyeelo soo gaarsiiyeen dad xisbiga wadani u soo abaabulay guddoomiyaha ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamic Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo halka ka hadlay ayaa xisbiga wadani eedeymo kala duwan u soo jeediyey xafiiska unbay dadka doodayeen in maxay inaan anagu aanu ana furun bay deegaan shay inbay doonayeen kabacdigana inanta yar baa oo biyo loo dirbay ay weerareen oo 10 kun yar lagu ay maxay dayeen gacanta u qaadeen xafiisku waa keenayada weeraray inuma yar maxay day u dhalay faarax farax qari iyo inuma yar kala socdayo ay saxib yihiin wuxuu ka shaqeeyay tariyaha xawla maxay day faarax marbale inanta yar biyo loo diray maxay biyo soo qadba lagu dawarsatada lagu dhinaayo maqaxida biyo kasoo qaad ee nool loox baa la wadhaca waxaasan biyo kasoo dhaamiyeen soo yaaceen bay yiraahdeen dawarsatada markii dambana way soo yaaceen loox bay ku dhifteen kabacdiga dambana wayeen loox bay dinkay ka dhifteen miiska dhowr jeer baan ayaan joogaa dhowr jeer hore ina maagan hablahan aad arkaysaan ay dhaawaca waxa lagu soo weeraray xafiis uu leeyahay xisbiga kulmiye ku yaala xanaanada Kiinya agteeda waxa soo weeraray dhalinyaro ay soo abaabuleen xisbiga wadani runtii dee asxaabta qaranka ku tartan baa ka dhexeeya laakiin dadku qofku dee xor buu yahay xisbiga uu gelayo xuduudana ma kala laha asxaabtu waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa falalka foosha xun oo soo noqnoqday dhowr jeer oo xafiiskan dhowr jeer lasoo weeraray iyo xafiisyo kaleba aad baanu cambaaraynaynaa guddida anshaxmarinta iyo commishinka qarankaba waxaan u sheegaynaa in xisbiga wadani ay caadaysteen inay soo weeraraan xafiisyada waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa ninka ay ka cabanayaan habluhu caruurtiisu ay dhowrka jeer soo weerartay xisbiga ee taliyaha saldhiga faarax xoomar ninka faarax qariir la yidhaahdo waxay leeyihiin isaga laftiisa ayaa noo hanjabay xafiiska noogu yimid caruurtiisuna waa kuwa imika deenantaasi dhaawac halisa way qabtaa imika waa la sawiraya aadinka dhulka ma dhigi karto marka guud ahaan bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan dadka waa aragtaan dhaawaca nabarraa soo gaadhay xisbiga wadani waxay caadaysteen in ay aan laga furin galbeedka magaalada guryo oo ay laayaan oo ay dilaan oo ay gubaan marka dee waxaan u soo jeedin lahaa komishinka doorashooyinka inay anshaxmarin ka qaadaan xusbi aad gacantaada ku ridi karto ama gacantaada aad kaga agtay fartaada ku ridi karto ma aha wadan inay adeegsadaan malaa dee quus bay u gubayaan ama guryaha ama dadka u leynayaan malaa dee quus bay yaro dareemeen waxaan u soo jeedin lahaa fartaasaynu ku kala adagnahay iyadaynu ku kala aarsanaynaa iyadaynu codka ku kala helaynaa waxaan idin leeyahay dee kubadda ciyaar oo aynu baasha wada ciyaaray laakiin dadka kale qoqobina oo xaafad xaafad ka dhigina dhankiisa guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer maxamuud xasan saleebaan ayaa xisbiga wadani ka difaacay eedeymahaasi waxaanu leenahay waad dareemaysaan afartii galmeen joogna ama shantii galmeen joogna taageerayaasheedu waa kuwaas u tuban yihiin qol walba gurubka way ka baxaan xafiiska dibadday tuban yihiin shaqay diyaar u yihiin taageeray diyaar u yihiin xafiiskeygu waa mashquul 24 saacadood u shaqaynaya ma jirto wax nabadgelyo darraa oo xisbiga wadani uu ka hayo dhammaan gobollada Soomaaliya gaar ahaan gobolka Togdheer halkan xaafadan Kiinya ayay leeyihiin laba boqol isku jira xisbiga wadani wuxuu shaqo ku leeyahay maaha mahad cali goodir star tv Burco.